etoobiya ayaa ku tilmaamtay dowladda soomaaliya mid daciif ah oo aan xukunka dalka oo dhan gacanta ugu jirin islamarkaana ka talisa oo keliya magaalada muqdisho dowladda soomaaliya hadda ma maamusho meel aan ka ahayn villa soomaaliya ayuu yidhi tadhella afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda e etoobiya dhanka kale etoobiya ayaa beenisay in ciidamadeeda ay ka gudbeen xadka ay wadaagaan soomaaliya kadibna iska hor imaad ay la galeen askarta dowladda federaalka safiirka soomaaliya u fadhiyay qaramada midoobe danjire abuukar baale ayaa dhowaan ku eedeeyay ciidamada etoobiya in ay si sharci darro ah uga soo tallaabeen ama ugu soo tillaabeen dalkiisa islamarkaana ay ka abuureen qalqal amni iyo xasilooni darro afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda etoobiya ayaa beeniyey eedeemaha isagoo ku tilmaamay mid aan saliya raad lahayn ma jiraan ciidamo cusub oo aan ahayn kumanaanka askari oo itoobiyaanka ah ee qaybta ka ah admis oo la dagaalamaya al-shabaab ee soomaaliya aan u dirnay ayuu yidhi afayeenka wuxuu intaasi ku daray in etoobiya aysan ka sameynin wax howlgal ah xadka ay wadaagaan soomaaliya waraysi uu bixiyey afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda etoobiya ayuu ku sheegay inay jiraan askarta la tababaray ee itoobiyaanka ah in la geeyo xeryo ciidan oo ku dhow deegaanada xuduudka balse aan lagu xadgudbin xuduudda soomaaliya soddani kowdii mey xuseen sheekh cali la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan ciidamada e itiobiya ay dalka ka baxayaan diseembar aauaisagoo intaasi ku daray in, in itoobiya aysan qayb ka noqon doonin ciidan e cusub oo ka socda midowda afrika oo ilaalin doona xarumaha dowladda ciidamada e etiobiya ayaa ku jooga soomaaliya laba weje mid ayaa ah kan admis iyo wejiga kale oo ah heshiis amni oo labada dowladood ay ku jireen laakiin hadda maadaama xiriirka labada dal xumaaday waxaa dalka laga saarayaa dhammaan askarta itoobiyaanka ah oo jooga gobolada bay bakool hiiraan iyo gado ciidamada etoobiya ayaa dalka soo galay laba kun iyo lixdii xilligaasi oo ay u yaratay dowladdii ku meelgaarka ahayd ee uu hogaaminayay allah u naxariistay cabdulaahi yuusuf axmed waxaana markii dambe ay ku biireen howlgalka midooda afrika ee la abuuray sanadku markuu ahaa laba kun iyo toddobadii faragelinta iyo kala qaybinta itoobiya ay ka wada soomaaliya ayaa xukuumadda federaalka waxay ku tilmaamtay khatar ka dhana amniga qaranka zakri axmed muuse tvga shabelleh mqdishoshirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada soomaaliya beko waxaa ay koronto siisaa koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan toddoba iyo tobanka degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada muqdisho sida eerboorka aadan cadde dekadda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah